أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسود وهذا ورقة صبحنا مي على سيد ميدي يا وصبحنا ما تلا هذا خذ بحساسية ينص صعد فضلا نرجوك حق حساسية جنرال إن عدا أو كوبا قي إن أرك أهل السنة والجماعة جبي أهم الله حسوق إسلام مركزنا للسوق بقبضه تلا حق الناس يي مدح وينها قال مدوك أحمد عبد كاري قرقر جنرال يوسف محمد سياد إن عدا أو كهر لي دجال كسعد مجال ذا جرعيل قبل كجلدود أيا تاجر أموجي دولة قبل كقال مدوك إسقاط المامي إن أهل السنة أيضا مدنين إن وذا هذا الله جلو إن دعاد وحو أهل السنة كمعنى يي كان كاري أن حال لحين إن لغوية ما هنا إساقو كتل يي إن دقالك لغو وضا إلا إنت لغا قولي سنة يو أو لسو أفجر عيدان كأهل السنة والجماعة إي قرعيل كدقال ما يا وحا أويريني من كان أهل السنة للي يهي وا كان كارو في النواء يي كان كارو إن لغوية ما هي حال كلمة لحان وحي ديمانا يهد انت وا إن أي أدكاتو قلمودوك أما وا إن لغا أدكاتو قلمودوك حال كلمة iyo wada hadal ma jiro ayuu yiri general indhaade sidoo kale waxa uu sheegay in ahlu sunna ay dhowr dowlad gorgortan la gashay oo hore loo siiyay xilal dalacsiin ciidan iyo lacago aad u fara badan balse haatan aan laga ogolaan karin inay gorgortan sii wadaan dhibaatada guruceel waxay aabal leedahay nimankaas ahlu sunna waxaana qabaa in laga taqalluso ama galmudug ay burburto waxaan leeyahay madaxweynaha galmudug hagelin wax gorgorton ah meel adag ka istaaga arintani qaladaad dhanka dagaalka ahi ayaa jira oo galmudug ay galeyso nimankan waxa u furan wadadii caabud waaq oo dhaawac ay ku qaadanayaan gurmadkuna uga imaanaya ayuu hadalkiisa ku sii daray general yuusuf maxamed siyaad indhacade si kastaba ha ahaatee generaalka ayaa tala xoogan siiyey axmed cabdikaari qoorqoor dhinaca kale waa sidee xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada gurceel waxaa fiidkii hore ee xalay si iskiis ahay uu istaagay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa ahlu sunna wal jamaaca ee ka socda magaalada gurceel ee gobolka galgaduud kaas oo socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay isla markaasina sababay khasaarihii ugu badnaa abid dagaalka xooggiisa ayaa shalay galab ka dhacay inta u dhexeysa dabaqa erkolle dhismaha sheikh salaad xerobirmad ilaa xarunta loo yaqaano jaamacadda halkaas oo ciidanka ahlu sunna ay aad ugu dagaalamayaan isla markaasina difaac xooggan ay ka qoteen dhinacyada dagaalamaya ayaa mid walba dhankiisa wuxuu dagaalkii shalay galab ka sheegtay inuu horumar ka sameeyey oo ay qabsadeen meelo aysan markii hore joogin ciidamadooda hase yeeshee xogta rasmiga ahi ee ka madax bannaan labada dhinac oo warbaahinta ay heshay waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay kala joogaan dhufaysyadii habeen hore waxayna isku hor fadhiyaan isbitaalka cubeyd ilaa dabaqa erkole kale haddii loo dhigo aagga ay ciidamadu isku hor fadhiyaan waa inta u dhexaysa laamiga iyo xarunta jaamacadda oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka ahlu sunna wal jamaaca ciidamada dowladda ayaa shalay galab isku dayay inay gudaha u galaan xarunta jaamacadda oo ahlu sunna ay difaac ugu jirto waxayna isku dareen duqayn iyo weerar toos ahay balse iska caabin adag ayay kala kulmeen ciidanka ahlu sunna wal jamaaca oo halkaasi go'aansaday in ay ku dhintaan haatan ciidamada dowladda waxay si buuxda gacanta ugu hayaan aagga saldhigga dhexe ee booliiska xarunta degmada dhismayaasha beder one iyo beder two ilaa ceelka shimbira onshe waxaa ilaa hadda si rasmi ahay loo tiro koobin khasaaraha ciidamada labada dhinac ka soo gaaray dagaalkani oo noqday mid lagu hoobtay waxaana ciidamada dowladda dhaawacooda loo kala qaaday muqdisho iyo duusamareeb si kastaba ha ahaatee khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhashay dhanka kale ahlu sunna ma jirto xarun caafimaad oo si rasmi ah ay u geysan karaan dhaawacyadooda balse kar aad u yar oo dagaalka ugu jira dhankooda ayaa maalmihii hore ee dagaalkani lakala gaarsiiyey isbitaalka duusamareeb iyo gaalkacyo inkastoo dhaawacyadii ahlu sunna ee gaalkacyo la geeyey isbitaalka ay kala baxeen ciidamo daawacsan dowladda federaalka soomaaliya wararkii ugu dambeeyey wararka ay helayso warbaahinta dagaalka gurceel waxay intaasi ku darayaan in dowladda soomaaliya ay muqdisho kasoo daabulayso ciidamo hor leh oo ka tirsan gorgor waxaana shalay garoonka aadan cadda ee muqdisho diyaarado looga qaaday cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidanka gorgor fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta oo gebi ahaanba kala jabay isla markaasina ka aamusay xasuuqa ka socdo magaalada gurceel wasiirkii hore amniga galmudug kana tirsan xisbiga xasan sheikh maxamuud ayaa dhulka la jaray midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uuna yidhi faatixadaha loo maro midowga musharaxiinta mucaaradka wasiirkii hore amniga maamulka galmudug axmed macalin faqi kana tirsan baarlamaankii dhacay ee xildhibaanada federaalka soomaaliya ayaa shaki geliyey in midowga musharaxiinta mucaaradka ay taageersan yihiin dagaalka lagu qaaday ururka ahlu sunna wal jamaaca ee xasuuqa ah fiqi ayaa sidoo kale su'aal geliyey cidda hortaagan in warmurtiyad laga midaysan yahay laga soo saaro
xiisadda dagaalka iyo howlgalka ciidamada dowladda ee ka dhanka ah urgaalusana waljamiica midowga musharaxiinta ee wax kasta ka hadli jiray ma howlgalka odawaa iyo qoorqoor ayay taageersan yihiin yaa hortaagan in warmurtiyeed arrinta gurce laga soo saaro faataxadaha loo maro midowga musharaxiinta ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebookga si kastaba ha ahaatee waa ay ka aamuseen midowga musharaxiinta mucaaradka oo maalin kasta waraaqad ka soo saari jiray madaxweynaha wakhtigii ka dhacay iyo tiimkiisa madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud oo ka mid ah golaha ayaa si shaqsi ah ay qoraal uga soo saaray dagaalka gurceel waana midda tooshka ku sii ifinaysa aamusnaanta midowga musharaxiinta ay ku wajahayaan xiisadaasi xasan sheekh maxamuud oo war qoraal ay soo dhigay bartiisa gaarka facebookga ayaa dhinacyada ugu baaqay in si shuruud la'aan ah dagaalka loo joojiyo xog ay baahisay calansida media 8-dii bishan ayaa waxay daboolka ka qaadaysaa in midowga musharaxiinta ay ku kala qaybsameen xiisadda ka taagan galmudug middaasi oo hortaagan in la soo saaro warmurtiyeed lagu midaysan yahay ilo wareedyo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay inay kala noqdeen dhinacyo taageersan ahlusunna dhinacyo taageersan maamulka qoorqoor iyo kuwa dhexdhexaad ahay waxaana ugu horreeya ninka qoorqoor taageersan ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ma cadda sida uu khilaafkani u dhammaan doono waxayse u badan tahay inaan marnaba golaha soo saari doonin war saxaafadeed wadajir ah oo la xidhiira xiisadda dagaalka ee ahlusunna iyo maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee taasi waxa ay muujinaysaa inay gebi ahaanba ku kala jabeen xasuuqa ka socdo magaalada gurceel xildhibaan fakhi ayaa yidhi faataxadaha loo maro midowga musharaxiinta mucaaradka oo mar kasta maalin kasta waraaqad ka soo saari jiray xaaladda dalka xog xasaasiya bannaanbax xooggan oo looga soo horjeedo dagaalka gurceel iyo madaxweynaha wakhtigii ka dhacay farmaajo iyo saaxiibkiis qoorqoor ayaa ka dhacay magaalada muqdisho bannaanbax looga soo horjeedo dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa galmudug oo dhinac ah iyo kooxda ahlusunna waljamiica ee ka socda gurceel ayaa ka dhacay magaalada muqdisho dad u badan haween ayaa isugu soo baxay isgoyska tarabuunka ee magaalada muqdisho iyaga oo waddada ku gubay taayaro iyo qashin taas oo keentay in isku socodkii gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadkii oo gebi ahaanba istaago bannaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay uga soo horjeedaan dagaalka degmada gurceel ka socda waxaana ka mid ah qoorqoor iyo farmaajo dooni mayno dhiig sokeeya dooni mayno iyo ereyo kale oo ka dhan ah labadaasi madaxweyne qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor inay gebi ahaanba hurinayaan dagaalka halkaasi ka socdo waxa ay si cad u sheegeen in marnaba ogolaanaynin in lagu sii dagaalamo degmada gurceel waxaana qaarkood sheegeen inay garab taagan yihiin hoggaanka ahlusunna ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga ahlusunna waljamiica waxa uuna ka dhacay degmada gurceel kaas oo geystay khasaarihii ugu badnaa abid tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday halkaasi si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ciidamada nooc walba leh magaalada muqdisho ka daabulay islamarkaasina u geeyey saaxiibkiis qoorqoor xaaladda gurceel ayaa aad u cakiran shacab dhaawac ah oo meyd ah ayaa gudaha magaalada ku jiro meel looma qaadi karo isgaarsiintii waa go'day xataa hooyada wiilkeeda dhaawaca ah ee ku jira magaalada gudihiisa gacanta inay ku qaadato magaalada kalama bixi karto ciidamada dowladda ayaa madaafiic waaweyn iyo hoobiyaal ku garaacaya meel kasto ahlusunna ayaa dabada la gashay ama difaac xooggan kaga jirta qaybta jaamacadaha islamarkaasina laga bixin la'yahay si kastaba ha ahaatee xaalad bini'aadinimotii ugu darneyd abid ayaa ka jirto magaalada gurceel fadlan haddii aad ku xidhan tahay warbaahinta calansida media aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada gurceel ee isku hor fadhiyaan ahlusunna waljamiica iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalk soomaaliya heshiiskii madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble shaashadda taleefoonka kaaga muuqda fadlan whatsappka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska farmaajo ama dagaalka gurceel dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka